jaamacadda Alfa oo ka tirsan jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa waxay maanta shahaadooyin dhameystirka waxbarashadeeda siisay 317 arday oo munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxa warbixin arintaasi ku saabsan iyo shahaadooyinka ardayda la siiyay ka diyaariyay Maxamed Faarax Umaade oo ku sugan Hargeysa. Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka qalin jabiyay 317 arday oo ah dufcadii shanaad ee jaamacaddaasi ka qalin jabiyay tan iyo markii la aasaasay. Waxaana munaasabadani loo qabtay qalin jabinta ardaydani ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale waalidiin. Ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu. oo maanta halkan hambalyo gaar ah halkan aan uga dirayo ardayda halkan isoo hor fadhida ee ah ubixii aanu soo saarnay ee maanta halkan ugu dabaaldegayno marti sharafta kale aqoon-yahanada waxaanada saxaafadda dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta fadhida ee u huray maal iyo xoog wixii ahiyeen maantii ay dhasheen iyo maanta oo halkan kana ay u qalin jabinayaan si gaar ah ayaan leeyahay waalidiinta hambaanyo hambaanyo hambaanyo. Waxaa kaloo hambalyo leeyahay ardayda maanta halkan u fadhida oo waxbaratay ee wax ka baratay jaamacadda Alfa ayaa iyagana waxaan leeyahay hambaanyo hambaanyo hambaanyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay qalin jabintani ayaa isna sidoo kale waxa uu ku booriyay ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Alfa inaanay waxbarashada halkaasi kaga hadhin. Maqaaxiha fadhiisane bilow oo dhaqaaq oo labada shinineed isku geysaa oo aad maskaxdaadii afarta sanno wax lagugu soo barayay aad ku kaabtaa way dhaafaysaa ninkaa miyiga ka yimiday ka faa'iidayso aqoonta lagu geliyey iyo inay noqonin mid fadhi ku dirir iyo maqaaxi ee lala fadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sayliici ayaa soo gabagabeeyey munaasabadii loo qabtay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa ee ku taalla magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Umaade, Somali Channel, Hargeysa.